Waqti xaadirkan la joogo ganacsiga online-ka waa kuwa ugu muhiimsan ee laf-dhabarta ganacsiga. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ganacsiga online-ka ka shaqeeya oo ah shirkadda Alibaba. Alibaba waxa weeye waddanka laga leeyahay waddanka Shiinaha, waana mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ganacsiga online, kuwaasoo shirkadaha ka iibiya alaabaha ay warshaduhu soo saaraan ee loo yaqaano B2B ama ganacsi kale la xiriira, kuwaasoo u dhoofiya caalamka dhammaan adduunka u deliver gareeya. Haddaba Alibaba maanta aynu ka hadlayno. Haddaba inagoo Soomaaliya jooga waxaan ka iibsan karnaa alaabta Alibaba. Alibaba waxaa laga iibsadaa website-ka loo yaqaano Alibaba, kaasoo ay ku xidhan yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara wax soo saarka waddanka Shiinaha. Alibaba haddaba waxaan imika halkan ku arkaynaa website-ka Alibaba. Website-ka Alibaba si aad isaga ilaalisid tuugta, website-kan dhexdiisa ka dhex samaystay meel ay dadku khiyaamaan. Waxa uu leeyahay kambanigu wuxuu ka leeyahay siyaasado cadcad, kuwaasoo ay ka mid yihiin calaamadahan kuwaasoo ka mid yihiin gold supplier, verified iyo term insurance. Haddaba website-kan oo Alibaba wuxuu leeyahay calaamado lagu garto dadka tuugada ah ku jira website-ka iyo kuwa aan tuugada ahayn, kuwaasoo ay shirkaddu xaqiijiyeen inaanay tuugo ahayn. Haddaba si aynu isaga ilaalino waa inaynu tusaale ahaan imika haddaynu tusaale soo qaadano, kabahan oo kale imika waxaa iibinaya kambani oo loo yaqaano calaamadda wata gold supplier, kaasoo kambaniga ka qaata halkii sanaba bixiya $4,000 lacag gaadhaysa. Tusaale ahaan qofka haddii si isaga ilaaliyo tuugada waa inuu ka iibsadaa kambani leh ilaa ku jiray shirkad oo kambani ku jiray Alibaba ilaa muddo gaadhaysa 2 sannadood. Haddaba calaamadaha waxay kaa caawinayaan inaad ka badbaadid qolyaha tuugada ah. Page-ka Alibaba markaad timaadid waxaad arkaysaa qiimayaashii oo ku qorqoran maxay ahayd. Tusaale ahaan imika haddii aad ka dalbatid alaab fara badan oo aad alaab badan u baahan tahay, lacagtu sidii hore way kasii jabnaanaysaa. Tusaale ahaan haddii imika shay oo halkan ku yaallo kala oo $2 ahaa, markaad number fara badan tusaale haddaad 100 piece doonayso waxaa laga yaabaa in oo dee $2 lagugu dhufto, laakiin haddaad wax ka badan doonaysid waxa laga yaabaa in lagugu dhufto 1.5 oo kale. Tusaale ahaan imika waana qiimaha lagugu dhufanayo. Tusaale ahaan imika shandadahan oo kale markaad imika halkan ka baadhid ee aad ka aragtid adoo kambanigana iska hubinaya qoladan inaanay scams ahayn oo qolyihii tuugada ahayn, ayaa tusaale ahaan imika waxaad oranaysaa shandadaas oo kale kambaniga waxaad iska fiirinaysaa inuu term insurance leeyahay oo lacagtii kuu soo celin karo. oo qofka hadduu kambanigu term insurance leeyahay waxaa dhacaysa Alibaba lacagta haynaysa 30% baa kambaniga la siinayaa. Baaqiga haddii lacagtaas haddii oo dee ku qanci weydo tayada iyo quality-ga marka alaabtu kuu timaado, waxa la samaynayaa Alibaba alaabtaada kuu soo celinaya lacagtaadii. Maxay ahayd oo inaad trade insurance waa kuwa ugu muhiimsan inaad iska egtid oo kambanigu trade insurance waxyaabaha ugu muhiimsan ee Alibaba ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan buu dooranaysaa kambaniga forwarding-ka Soomaaliya kuu geynaya. Waxaa jira kambaniyo badan oo Soomaaliya oo China jooga kuwaasoo alaabta soo forward gareeya oo Soomaaliya keena ama diyaaradda ku soo qaadaan ama markab ku soo qaadaan. Haddaba mar kastaba waa chance ku bannaan haddaad Soomaaliya joogtid inaad alaab oo ka soo iibsatid waddanka Shiinaha sida caalamka kaleba ay uga iibsanayaan. Tusaale alaabta imika Shiinaha laga qaado Maraykanka dhexdiisaba lagu iibiyaaba. Maxay ahayd oo chance badan baa dee ku jira oo qofkii ganacsadaha ahaa qiimo raqiis oo alaabtii ku helaya. China jooga forwarding-ka haysta inaad address-kiisa u qortid Alibaba ayagoo ay kugu soo transfer gareen kuwa Soomaalida ah, dabeetana address-kooda aad u qortid, dabeetana ay iyagu kuu keenaan. Haddaad baadhid oo imika waad helaysaa kambaniyo fara badan kuwaasoo Soomaaliya geeya alaabta. Tusaale ahaan Hargeysa, Garowe, Boorama, meel kastoo Soomaaliya ka mid ah kambaniyada dadka u geeya alaabta, kuwaas ayaad u qoraysaa Alibaba address-kooda, kuwaasaa kuu keenaya. Tusaale ahaan haddii markab laguu soo qaadayo alaab badan ay tahay dee waqti bay qaadanaysaa. Tusaale ahaan imika diyaaradda oo kale 20 cisho 25 cisho something meelahaasay qaadanaysaa. Marka mar kastaba waa chance inoo bannaan inaynu Alibaba ka gadano alaabta. Marka mar kastaba chance baa ku jira. Wuxuu caawiyaa kambaniyada yaryar ee soo koraya kuwaasoo dee oo alaabtii iyagoo raqiisa ay waddanka Shiinaha alaabtan warshadaha Shiinaha soo saareen raqiiska inay ka faa'iidaystaan. Walaal channelka subscribe iyo share
noo saara wax noo tahay dhiiri